dad baa xagga diinta ka soo gala waxay yiraahdeen dimuqraadigu diin ma waa diin dawladii ugu fiicnaa waqtiga ma oday reer baadiyaha halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhameen baa intuu soo taag meel wax oranaya dimuqraadiga maxaa loo wataa muxuu yahay waxaan federationku muxuu yahay mucaarad ku noqonay ma shaqaynayso la waa ka warhaynaa islaamku nidaamka dimuqraadiga waa sameeyay Iran baa la yiraahdaa qolada ugu fog xagga diinta lana waxay ku dhisan tahay dimuqraadiga dowladda ku doorata madaxweynaha ku doorata dowladda ku dhisan tahay Pakistan maanta islaamka dowladda ku dhaarto ay tahay baalkan sunta oo la isku tuuray la isku faanayo dowladaha qaar kood kariga ku daafacayna oo adduunka gurub baa la isu saaray oo gurubiyaas inaga ah islaamka ayaaba inoo ah madax markii runta laga eego baaleh dimuqraadiga dowladda islaamka ugu badan oo maxaa Indonesia baa nidaam dimuqraadi ku taala dowlad dhinaca monarki ka ah dhinaca dimuqraadiga oo ah Malaysia baa dimuqraadi ah dad baa xagga diinta ka soo gala waxay yiraahdeen dimuqraadigu diin ma waa diin dawladii ugu fiicnaa waqtiga ma oday reer baadiyaha halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhameen baa intuu soo taag meel wax oranaya dimuqraadiga maxaa loo wataa muxuu yahay waxaan federationku muxuu yahay mucaarad ku noqonay ma shaqaynayso wixii jira waa in isu sheegno waan la isdaliili karaa isdaliilka ayaa wax ku jira danta guud baa ku jira wax ka soo baxay nidaamkan anaga dimuqraadiga ah waan qaadanay oo xorriyadda aan ku qaadanay oo si fiican loo ku maamulay muddadii madaxweynaha oo ahaa Aadan Cabdulle ilaa 67 wax dhaliil ma